شرف أي إتهاي إن إسكولك إمام مالك حفلتي الله يطمنات دفعتي أن كسر غيب قاله runtii mar ama qalin jabin la sameeyay ama iguma horeydo oo xaflado kale iyo xiriir kale badan ay jiray waana mahadsan yahay iskoolku waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan oo kale waxay dhiirigelin u tahay ardayda waxay dhiirigelin u tahay waalidiinta waxay dhiirigelin u tahay mu'assasada lafteeda sababtoo ah ardaygu markuu soo qalin jabiyo oo 12 sano wax soo baranayay wuxuu dareemayaa inuu farxad u baahan yahay iyo qalin jabin haddii uu waayo meel xaflad loogu dhigo iyo waalid ka soo qayb gala iyo iskool u qabta xaflad haddii uu waayo xogaa niyadiisa hoos u dhaca galay waalidka laftiisa inta ilmaha soo tarbiyeynayay soo dadaalayay wuxuu u baahan yahay inuu arko cunugiisa oo qalin jabiyay inkastoo waxbarashada ay dhiman tahay faraxsan uu kala qayb galo mu'assasada lafteeda wax soo tababartay inta soo dadaalayday waxay u baahan tahay meel ay magaranaysaa wixii ay soo tababartay iyo dadkii dadaalkii ay ku soo bandhigto waana mahadsan yihiin guud ahaan Sheekh Imaam Maalik anigu waxaan rabaa insha Allah kariim inaan dhiirigelintaas iyo waalidnimadaas aan kala qayb qaato ruuxantii waana mustaqbal sidaad ogtihiin waxbarashadu waa mustaqbalka qofka bini'aadanka horena waa loo sheegay dadkuna inta badan way og yihiin mana sinna qof wax bartay iyo qof aan wax baran wax loo baranayana waxay yihiin in qofku munaaficaad uu waalidkiisana u yeesho asaguna naftiisa anfaco dadkiisana uu anfaco waxaan rabaa marka insha Allah saddex nuqdo oo dheerayn maayo dardaarana inaan sheego dardaaran koowaad waxaan siinaa insha Allah mu'assasada Imaam Maalik oo mahadsan oo xafladan noo soo diyaariday جزاكم الله خير waxaan leeyahay kuwana waa soo saarteen kuwa dambana ku dadaala waana loo baahan yahay in garanaysa dadaalkiina iyo waxqabadkiina aad la jibaartaan haddii maanta aan la dadaalin ama ma garanaysa ilmaha sidaan loo tarbiyeyna waxyaabo badan oo maanta jiro oo ama dadka halkan fadhiya ama tarbiyada muuqata ama ma garanaysa bilicsamada ma muuqateen saas leeyahay waxaan leeyahay waa dadaasheen waana mahadsantiin waalidkuna waa idin garab taagan yahay dadaalkiina hore u sii wada taas waa midda Imaam Maalik waxaan rabaa inaan u soo gudbo midda waalidiinta oo anigu aan ka mid ahay waalidka waxaan leeyahay waa dadaasheen waxna waa idin dhiman yihiin waxa idin dhiman waxay tahay wixii waxbarasho u dhimay ilmaha oo dhameystirtiin wixii akhlaaqiyad iyo tarbiya oo hore laga soo gudbay canugu markuu yaraa xoogaa ku adkaa inaad sii laba jibaartiin inaad cunuga muraaqabaydiina la socotiin inaad wixii ka dhiman toosidiin هذا واحد وحلا فرق ما لكن وهذا اللي موجود إنه سمايو والد كي أول سلبي صحبة كأكرنين والد كم ده سنقول دردار ما دردارن كأول أضاق أول مهم سمحان ربعنا سيو دلني يرى أرضا أو ما أنت ماشي نقلين جبين إذا أو حفلتنا ورحت بدن جوكته وحنلاقيه أولا هرت أجادا والدين هم ويهاي والد كي أنت ينقصوا دلالة أي أو أنت أصو حول سوق قبتي والله بيه 8 سنة وحدين سو دقايق han weyna oo idin qaba meel fiican oo laga qaba karana waa idin keenay waxa la rabaa in waalidkii la farax galiyo oo wixii hadda ka hor xumaan la toosiyo oo waxbarashadii wixii dhamana lagu dadaalo alla ka cabsiga iyo wixii hore oo qaldamay in la toosiyana lambaroon laga dhigo lana dadaalo waalidkan niyadiisana la ilaaliyo ogaaw ninka 12 sano wax la soo barayay ama gabadha wax la soo barayay oo waalidkii inta u soo dhimanayay maanta waalidku waa ku han weyn yahay wuxuu filaa inaad wax tarto wuxuu filaa inaad toosnaato wuxuu filaa wixii aad hore u soo qaladay ama ka qaldamay inaad maanta toosido oo aad u asxilqaanto hadii shalay lagu daba joogi jiray oo iskoolka macallinku iridda ku jooji jiray oo waalidku ku kici jiray iskoolka aawa ku dhihi jiray oo ma garanaysaa labiska la kontrooli jiray maanta qofka meesha ay yimid mas'uuliyadda waxa laga rabaa oo saaran waxay tahay inuu asagu iskontaroolo inuu labiskiisa wanaajiyo inuu alla ka cabsiga ku dadaalo inuu waalidka farax galiyo inaysan dhicin waalidku inuu mar dambe daba joogo oo canaan iyo ma garanaysaa wixii xagee yihiin iyo war dambe uusan imaano qofka uu mas'uul noqdo oo waalidku uu garabkiisa ka fiiriyo oo uu isxilqaamo waalidku u arko qofkii uu ku soo dadaalay inuu yahay qof uu ka muuqdo dadaalkii maanta uu soo qabtay iyo tarbiyadii wanaagna u dhinaciisa ka helo waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo qiso yar oo dhex martay ka dhacday qoys dan yar ahaa oo waxbarasho ku soo dadaalay waxaa jirtay wiil in ciidan yar oo ay iskool ka bixiyaan xilliga adkaa oo waxbarashada ay jirtay oo cariiriga waliba lacagu ay adkaayeen 12 sano inay u soo dhigayeen iskoolkii markuu dhameeyo dugsi sare ka taqarrujay
inay yiraahdeen cafwan inay yiraahdeen maandhow hadee xilliguna waa adag yahay jaamacadna ma dhiibi karno dugsi sare lafteedu waa waxbarasho waxaan rabnaa inaad isdabarto oo magaalada aad gasho oo ma garanaysaa aad jaamacadda dhigan aad waa dhigato haddii aadan dhiganayno waxbarasho kale si kale aad wax macnisto shaqaysato oo markaan aan nasanno ardaygu wuxuu yiri aabay hooyo waa soo dadaasheen waliba hooyo cidda aad ugu dadaal badneed oo xilliga adkaayo ahaa waa soo dadaasheen laakiin waxba ay dhiman jaamacaddii ay dhiman waalidka dawaad waa beer jilicsan yahay waa isku laabtay ninkii jaamacaddii loogu dadaalay waa la xilqaamay 4 sano dhameeyay waalidku waxay u soo fariisteen marka inuu wiilkoodii shaqaysto oo ayaga wax taro oo 16 sano wixii ay barayeen marka nacfigooda ay helaan wiilkii wali waa soo jeestay wuxuu yiri waxa ay dhiman hay maxaa dhiman masara dhiman oo 2 sano ay dhiman oo xagee lagu dhigaa dabadaha dadkii hadana waa isku laabtay waalidka carray u qeylsadeen 2 sano ay u direen wiilkii waa soo dhameystay waa soo laabtay carrada la galgalo wiilkii shaqo u helay waa shaqeeyay alxamdulillah markii shaqadii wiilkii uu helay oo bishii horeeda uu shaqeeyay oo mushaar meelaha shirkadu wali wax ka helay mushaar fiican u qaatay maanta mushaarka la qaato hooyadii soo wacay hooyo waa ka qaba telefoonka hooyo ii waran waa fiican hooyo $30 ka raba maandhow maxaa jira hooyo waxa iga dhiman maxaa jira adaa mushaar qaadanay hadda adaa ma ku sugeynay hooyo mobile $30 iga dhimanta wiilkii habarta waa hadashay $30 u dirtay waxay tiri 18 sano waxbarashada aan dhiibayay haddii wixii aad ka shaqeeyay ay mobile ba goy waayeen minda waxbarashada dambe haleego ogaado minda waxbarashada dambe haleego ogaado waa la daraasay arrintii mobile qaali oo ahaa $700 iPhone oo ahaa wiilkii markii la rabay inuu hooyadii iyo cidii nacfiga u horeeyay oo keeno shaqadii mobile ka bilaabay waxaan uga jeedaa halka aan u keenay ilmuhu ma garanaysaa haddii lagu soo dadaalo oo ay shaqo helaan oo ay wax wanaajiyaan waxaa la rabaa waalidkood inay xusaan ka farxiyaan aysan ku dhibin macaadallah ninkii wax laga sugaayay annagu markaa dadkaas baadiyaha jiraan ahayn cunugu markuu 12 iyo 15 iyo joogo nacfiya laga sugi jiro nin weyn laga dhigi jiray nin dhowr iyo 20 jir oo master inta soo dhameeyay garawaaye waalidka wixii intaas ugu soo dhimanaya lacagtii hore bilowgeeda u geey ardada iyo waxbarashada waxa dhan sharaf dhac ku noqotay waana arrin laga xumaado waxaan dardaarankaasiina ninka maanta joogo dugsi sare dhameeyay meel fiican u jooga ha ogaado meel ku shaqaysta karo jooga ha ogaado meel jaamacad ka aadi karo jooga ha ogaado meel loo han weyn yahay oo waalidkiis nacfi ka rabaan hadduu nacfi alu jooga ha ogaado iyo waxaan ku soo dhameynaa iyo isan dhicin in inta shaqo la helo la dadaalo lagu dadaalo iPhone aad ku gaarto lacagta koowaad qaraabada iyo waalidka siiyo waan salaaminta. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.